aad baan ugu xumaayay inuu 7 maalmood golayga fadhiisan kari waayay inaannu maxkamaddi sare isula soo noqono maxkamaddi sare ku wargelino maadaama goolahu goola dastuurka ku aasaasan u yahay qodob dastuuriyana jabay 64 xildhibaan oo kamid ah kuwa taageersan xeerka furista ururada siyaasadda Soomaaliland oo khilaaf adag ka dhex guray golaha wakiilada ayaa maanta maxkamadda sare ee dastuuriga u soo gudbiyay dacwad ka dhana xeerkaasi si ay maxkamaddu tafsiir sharci uga soo gudbiso xeerkaasi muranka ka dhex dhaliyay golaha wakiilada Soomaaliland mudanayaashan iyo tiradooda ku sheegay 64 mudane ayaa waxay warqaday ku saxeexan yihiin u gudbiyeen maxkamadda sare ee dastuuriga dastuuriga baa la isku hayaa maxkamadda dastuuriga marka annagoo og in xeerasha dalka golaha ugu sarreeya oo golaha wakiilada yahay maadaama xeerka ay ku shaqeysa maxkamaddana joognaa uu golaha wakiiladu sameeyo sareynta sharci samaynta isaga leh laakiin markay tafsiirka interpretation of the constitution markay tahay maxkamadda sare iska leh sidaa darteed baanu maxkamadda sare u nimidnay inaan marti uga noqono labada qodobka loo raacayo the only laga rabo maxkamadda sare ka codsanayna waa labada qodob weeye ka loo raacayo xeerka 13 maalmood madaxweyne gacantiisa ku jiray shacabka reer Soomaaliland waxa la leeyahay walaalayaal waan ognahay golaha wakiilada dhibaatooyin badan oo qaranka yaalay inuu gutaal la rabay aad baan ugu xumaayay inuu 7 maalmood golayga fadhiisan kari waayay waa aad baan ugu xunnay mas'uuliyadana cid baan saarnay cidii aan saarnay inay gudato sidoo gudatay waxa weeye waxaan halkana keenay maanta maxamed ayba ka keenay inuu golahiidii shaqeeyo oo lagaga doodo biyo la'aanta abaarta maxaa la yiraahdaa sicir bararka oo golihii furnaada abaheed maanta si golihii shaqadiisu u bilaabo annaguna aanan isku duldhimanin golihii dhexdiisa iyo wixii maalintii dhaweyd ka dhacay aanu dib uga dhicin baan halkan u nimidnay inaan sharciga ku kala baxno waayo dastuurka faraya golaha wakiiladu sidoo xildhibaan meedhana sheegay inuu qodobka 83-aad howlgudashadiisa ku saleeyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin intaas ummadiina soo dooratay xuquuqaadkeedii siyaasiga ah halkan ku dhaawacno oo waxa weeye aanu xuquuqda kaliya lahaayeen inay ra'yigooda cabbiraan oo siyaasad ku cabbiraan aanu dhaawacno way nala noqon weyday xeerkaasi waxa weeye xeer 12 maalmood dhaafay siduu sharcigu tilmaamayo qodobka 77-aad ee dastuurka farqadiisa lixaad waddada loo maraya waxay ahayd xeerkani in shurgudoonka iyagu faafiyo sida saxda waxay ahayd in shurgudoonka iyagu faafiyo tiibaanu aanu markaanu wadnay isla walba aanu u galnay suuragal weyday waa sababta keentay inaanu maxkamaddii sare isula soo noqono maxkamaddii sare ku wargelino maadaama golahu goola dastuurka ku aasaasan u yahay qodob dastuuriyana jabay in maxkamadda sare waxa weeye tafsiir sharci bixiso oo ay soo saarto aad baan uga xunnahay in sharcigaasi waxa weeye maanta waxa weeye halkaa ku candadownaado maxkamadda waxaanu ka rajaynaynaa brosijarkii sharcunbay mari doontaa insha allahu qaraar bay soo saari doontaa annana qaraarka insha allahu waa ku qanci doonaa waxa weeye qodobka 83-aad ee dastuurkuna wuxuu leeyahay xildhibaanadu markay shaqadooda gudanayaan waa inay si waafaqsan dastuurka u gutaan iyo xurisaadkooda annagoo ka duulayna taa halkan waxaan joognaa waa maxkamaddii dastuuriga ahayd waxaanan u nimidnay qodob dastuuri ah inay tafsiriso oon isku qabsannay Soomaaliland markay isqabsato ay dastuurka isku qabsato ama qodob sharciga isku qabsato cidda loo noqonayaa uu dastuurku jideeyey waa maxkamadda dastuuriga sidaas ayuu sharcigu dhigayaa 8-ho 1996 bay tagtay waa markii kacaankii maxamed siyaad qabsaday dalka halxiraalihii oo kale ayaa la rabaa bulshada Soomaaliland in looga dhigo sharci oo la yidhaahdo bisha juunna waxaan ka soo amaahanay 2 maalmood 7 maalmoodna waxaan kaga darsanay bishii 7-aad muxuu ahaa intaasaa dhiman inooga soo qaada bishii 8-aad waxa weeye dastuurku wuxuu qeexayaa 22 cisho waa la ogyahay diiq bay ku tahay madaxweynaha 22 cisho waa se loogu talagalay dadkii dastuurka qoray way ku talagaleen inuu diiqadaa ku jiro oo aan 22-ka la dhaafin wax cudurdaara oo loo sameeyeyna oo dastuurkaasi u sameynayaana haba yaraatee ma jirto marka mar hadduu 22-kii aanu ku keenin waxay arrintii timi shir gudoonow wareejiya oo faafiya waxaa yimi annaga halkan waxaanu nahay 64 xildhibaan baanu warqad ku wada saxeexnay aanu maxkamadda kaga codsanayna inay dastuur ka fasiraad ay ka bixiso qodobada aanu adeegsanayn unbayana adeegsanayaan 78
يتضواتني يتضوا أنا لو كويس لأنه هذيك سنينه مركعين محكمة تفسير كبيح صلاة جم مارمان أيه النقطتي ويدي دينين محكمة دين لي مادن صاحب ضيوه وقولها نلاها وحان النري ورهدين ندي هلك إسكال تاجني حيرك وارد قنقل أنو لين هاي إذا نقل لذين معها ده ما شاء الله نقد الدستور كي نوفر سرت أنس لأن وي نجدي ذا المركان ساسا نكين وحمد الحي محمد علي عدن محكمة السراء الدستورية مقالة هرقيسة هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان